السلام عليكم. مرحبا واحمد افتاق والشيخي فاملكم ما شاء الله. انا جو سعيد افتاقا مركي نويت كامر حقي الدبي اي تاغنا وهذا نروح لو ريغي في القاضي سري اسماعيل افتاق سيدي دي شيغي و ايربورت هيدرو في مدينه لندن تبقى السيشن يرد الله كعبا وبتشير مسكليا حلو جدا نحدي لها يدمو مقالده دبي في وضعك يو اي اي احمد سعيد وما صنتها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. رسول سعيد يسمع الباي شيغن سفيرو 18 وهم هي المرض مقرنو ان شاء الله تعالى الى هي لقطة اللوبية لمنها نوصل عليو نقنا الى هي وحكبرينا ان مرت عن هكا وطبنا ان الى هي نوصل عليو ان انتركي يودكي مطبعنا قرابدي يودكي وكاد دكان اي مسلمين تاع الصوماليا يكرهن المنطقه ما يقدر يفكرون انه انت كبروا عن مكان وقت ما صوب هذا ما وكا ادو مزنتي اسمعني سعيد مش هذا قول اللي في عيني هي وكا السلام عليكم. هذا بده بيرشدين هو ما صدق احمد انت المركبه ساعتك دونو نيكست ستوب هذه راح يدمو ومجال دبي اما با ايربورت كنديس ما تنسيك الله شددي وحلك النوت طبعا وحلي لباكي دبي كنديس ايان حريك ارتان ونكس طب حيران طب إذن الله تعالى ismahan idin buuqda waa dhismaha ilaa hadda dunida ugu dheer, waxaana la yidhaahdaa Burj Khalifa, wuxuuna ku yaalaa waddanka isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mandaqada Dubai oo ah magaalo ganacsi oo inta badan caalamkao dhan kulmisa. Bishii sagaalaad ee sanadkii 2004 ayaa la bilaabay dhisitaanka Burj Khalifa. Hase ahaatee waxaa si rasmi ah loo furay 4 January sanadkii 2010 ilaa maantana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay dhismaha duunyada ugu dheer, wuxuuna ka kooban yahay 163 dabaq. Hoteelada dhismahaasi gudihiisa ku yaalla waxaa lagu sheegay 304 hoteel. Intii uu dhismahani socday waxaa maalin walba ka howlgalayay shaqaale kor u dhaafay 12,000 oo shaqaale ah. Dhismahan Burj Khalifa waxa uu leeyahay guryo la seexdo, tiradoodana waxaa lagu sheegay ilaa 900 apartments. Meelaha baabuurta la dhigto waa ilaa 3,000 meelood. Ugu dambeyntii, Burj Khalifa waxaa sanad walba booqasho ku yimaada malaayiin qof oo dunida ka socda, waxaana aad iyo aad ula yaaban dhaqaalaha bilyanaadka ah ee dhismahaasi la geliyey, iyo qaab ahaan iyo qurxaan sida loogu farayaraystay. Goobtana ma joognaa waad loogu farayaraystay malaayiin baa la geliyey. Horti waa waxaa laga yaabo wadanka iyaga jasiiradda ahaa sidaa maaragtay بسم الله الرحمن الرحيم. اسماعيل وجودك في المسيرة هو كلمة دو ومن أبي أروح قدر وحنا نقدم يا بنا هاي إنت بس هيك سوق عندك شيء وردت كلا دوان ونك لي كي مادين وحمراني يا أنت لو حب هاي إنت بس كنا بقول ماشي ما دو إني سو معلن وما يا دو مرح بدو ويان ريبا قيمة بدو بحر. We'll be right back.
هذا صلاة الجمعة أيام الصلاة روتينا وأنا مرحبا شفته كل طول الجريس كتجني يوم أنا مغير كتبان كوب بفني أترك هالستان إلى هيام بس بركاب الله يروق أي مكان بس كنا قندم تاتي الله ودني وبراد ألقى الشيخ راجع يا فردي الشيخ الحافة يا فردي كملت دنو حينود بوبيو أصحارها كوب بابوركو أصارنا وطول مري أول واحد كده وشر هاي أول واحد كده وشر برو كراميات بلاس ولا شو ذاك يسال بلاس فلوس ها فلوس بلاس فلوس ما في والله والله شو الله الرحمن الرحيم هو دوا واش برتا أي كنت بحان حيوان سمع هدود إيش معنى Name? What this is Falcon, yeah? waxaanu soo gaadhnay magaalada la yiraahdo Musafax waxaanu halkaas kula kulanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu qaarkoodna ay ku dhasheen waddanka Imaaraadka Carabta qaarkoodna iyagu kureya ah ay yimaadeen waxaanay nooga warameen waxyaabo badan oo ku saabsan Soomaalida iyo siyaabihii kala duwanaa ee ay u soo degeen waddanka Imaaraadka اختيار هاتن لغا جوغو سنوين فاربادن وحير كدبنا وحانو اوان ببحني حرادا ودبا واه حرال لغو دوغو فردها وحانا اسكالة ولدل يرا اوغا سوچي دا ديگاننا دا سول سناغي عين ومقعيس اللي راهدو ماهير احمد عبدي قروينه انتيانو سي سعونينا وحونا تسي قابك بابورتا لوغو ودو سحارها
gaarigaanu saarnay ee nolosha baasay xeradan waa xeradii lagu taabaro fardaha tiradooduna waxay gaadhayaan ilaa 13 waxaana iskale maahir hadduu aan jeclan lahaa inaan xerada qaybo ka mida inaanu soo duubno maahir ayaa isagu naga sii doona mar dhow warbixin dheer haddii ilaahay yidhaahdo ilaa yowm addiinna kheer baa ku jira rasuul sal sl wuxuu yidhi macbuudu binawaasiha alkheyr ilaa yowm alqiyaama naasiyadda waxa weeye timaha hore timaha hore kheerka ilaa yowm alqiyaama way leedahay markaa fardaha laftigeedu duubir bay leeyihiin nasiib bay leeyihiin waxaa la yidhi munfiqiinu calayha mucaanuun calayha waxa aad qarash ku baxaya wuxuu waa sadaqa waa xayawaanka ku dhahe waxaad aad siisad sadaqa ku yahay marka sida xaggan waxaa ku hayaa dhowr faras dhalinyara aan saaxiib lahay fardo baan u soo iibiyey dhaqday waxaa meeshaad aragtaan tan waxaa la yidhaha najma waa najma ha najma waa darmaan laba jir ah tan waxaa la yidhaahaa gorayo ta anaas kale xaggan ay ku dhalatay halkalaftigeedakudhalataytaas waxa weeye allahumsa bishii afraad bay dhalatay haddana waa 7 bilood waa 7 months old hooyadeedna taas waxa weye walaashedaweyn taasi waxay dhalatay 7 sanadood bay jirtaa iyadana halkay ku dhalatay magaceeda layla la yidhaaha najma najma gorayo gorayocaama faraskaas waxaa la yidhaahaa jumbaas nin carabo saaxiibi baa usoo iibiyey faraskaasi waa faras carabi oo asli oo tirsimadiisii labada dhinac ka wata marhowageeyooyinka waxa weeye gooyooyinka thoroughbred la yidhaaho waa fardaha adduunka ugu dheereeya waa faras ingiriisi waa thoroughbred waa australian thoroughbred uk maa laakiin sulaalada waxa weeye fardaha aada u dheereeya nin iska xejin karo baa kori kara waxaa mili karaa qof weyn oo dhawus dabeecadahoodu way ka kulul yihiin dabeecadaha fardaha carbeed dhinaca kaliini karaan laakiin kuwan waa iska baari shaqaalihii ka horeeyay ninka ay shaqeeya bay ka takhalustay magan u noqday baa la yidhaahaa way tuuriyeysay xaggaasay ku tuuriyeysay marka taas faraskaa dambe halkaas nin hadda ka hor u shaqayn jiray maahir ayay luka jibsinaya waa fardo waa aada bay u dheereysaa dadkana way tuuriyeysaa marka aniguun baa kora qof kale ha qof kale uma ogoliy especially dabadda inuu ugu baxo kan waxaan u iibsaday dabaaldeg baa la gelayay faras cad baan u baahnayn marka nin mehriya baa iga iibsaday nin mehr ismaaciil iga iibsaday dhawaan buu insha allah iga qaadi doonaa marka wali tartan miyuu galay kaas ya tartan waa laga yaabaa hor inuu galay ana waxaan iibsaday isagoo dee maaratay retireda laakiin tartanna kulle wuu galay fardahaas oo kale waa farda cadiiba leh tartanaa loola talagalay geeyadaas waxaa la yidhaahaa weli waxaan dhex joognaa xeradii fardaha lagu xanaaneeyo ee maahir waxaana inoo socda weli qaybo kale ayaa inoo soo socda faraskaas maahirow kaa u dambeeya kaa u dambeeya waxaa la yidhaahaa jumaana iyaduna waa geeyo carbeed oo quruxda ah laakiin werd baa ka yara qurux badan dhinaca wejiga laakiin iyada waxay kaga fiican tahay dhinac motionka dhinac xarakadda hadda waa sii geynaya way kutusay way yara ordaysa habaqina waa kamasta wejigaa laga eega sanaanta iyo qanaanta sida maaratay sare u qaado maratay sida intaanaha
daawadayaasheena da qiimaha iyo qadarinta mudanow waxaanu intaasi ku soo gunaanadaynaa barnaamijkeenii siciid iyo socdaalka adduunka. inta aynu isugu imaan doono barnaamijkan oo kaleana waxaanu idinkaga tegaynaa haddii aanu nahay bahda aftaag production, sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.